صدان سنة أو بربور سنة كديب قرون كي كوبادة كوليغة دربنا مودي أيا فرمي إساقو ديبوليس لغو سميي وحا كو عياري لابقو حودو قبلا كواسو وزارة دلال يرادة يو عيارها كونفور قلبي سومال او توبرتي عيارها كوبادة كوليغة مامول قبلايدك كونفور قلبي إنا يكومت دلان ترتمادة كوبادة كوليغة مامول قبلايدة دالكا gabdhaha u saftay labadan kooxood ee ku ciyaaraya garoonka iyo kuwa daawanaya hal iyo labo marka laga reebo sida idin muuqata waa kuwa waligood arag garoonka darbana muuday ama u soo joogay isagoo gabdho kubada kolayga ay ku ciyaarayaan xilligi dawladda dhexe ee Soomaaliya ciyaarta oo heeda mid final ah oo dhexmaraysay laba kooxood ee kala watay horseed iyo xidigaha Koonfur Galbeed waxay soo bandhigeen ciyaar xiiso badan oo daawadayaashana xiiso gelisay walow aqoonta ciyaartan iyo kubada kolayga iyo gabdhaha ciyaarayba intaba ay ka soo qayb galayaasha ku ahayd mid ku cusub waxay gabagabadii guushay koobkii ba qaaday gabdhaha ku ciyaarayay magaca horseeda raadi eedan kuma hanaqay intii taageeray hayti intii kala oo horjeed dhato beedii eeda may la raan kuma hanaqay mahar gaarasiya kolay toola alxamdulillaah ashkur la guuli hagilahay ku qornayti walaw dhankaan dhahati ahati guule walaanyaga inu tartamaanayna ma rajay inoo sabran kolay guule haduu nigeeg lana bariyay inoo lahaadaan rajayaan tiidi kala kolay may la raay eedada seen kuma hanaqay inta taageeraga in haayaan ka faraxsan kolay koobkan tan qaadina gabdho reer Koonfur Galbeed maan ka baaqay bulka kiisho matalan oo gobolka kiisho ay on tartamaan marwalbaba Luulisa Qaadan oo ka mid ahayd ururada bulshada rayidka ayaa markii ay ciyaarta soo gabagabowday la wadaagtay warbaahinta dareenkeeda ku aadan ciyaarta iyo 30 sano kadib gabdhaha kubada kolayga ku ciyaareen garoonkii caanka ahaa ee darbana muuday haweenka Koonfur Galbeed kaas oo meel raayso tartan xoogan ha dhaxmari bariyalkan meel inta meel raayso tartamayeen xaafada Horseed ee KGS gabdhaha shalmetalayeen aan soo geeyay guulik rati meel raayso xaafada Korseed may baa lahaa barnaamijkan barnaamij eedan qurux badan oo barnaamij eedan faylo oo barnaamij dhirigelin ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaali Cabdullaahi Fana oo ku sugnaa garoonka ilaa gabagabadii ayaa gabdhaha kooxda Horseed u ciyaarayay gudoonsiyay koobka iyo garoonkan darbana muuday dib u dayactirka lagu sameeyay mustaqbal fiican ku yelan doonaan ciyaaraha kubada kolayga Koonfur Galbeed waxay kala mudnaan gaar ah u leeyihiin wasaaradda sababtoo ah waa resourcigii ugu horeeyay wasaaradda ay dib u sameeyso 30 sano kadib muddo sanadoyna oo garoonkii kubada kolayga darbana muuday bay dhab ahaa deegaan dad gaar ah yeesheen waxa uu maanta noqday hantidii dadweynaha Koonfur Galbeed waxaana lagu soo celiyay berigii hore waxyaabihii loo dhisay berigii hore taasoo ahayd in lagu ciyaaro kubada kolayga dadwe Shukri Ismaail Axmed Aerial TV bay dhab ahaa